waxaan ku yidhi waa kaa imkaan daka qaadayaaye waa lagaasan koraynaye iyar isigu walaalo 5 minut raalina iga aha walaalo hadday iski bigay iski kaa doonaysan anaa ku isku siinaya waa ka walaalo alaykum asalaam neefkii baad keenay neefkan soo iibiyey neef ha marata lacagti baa lacagti iska sii ruuxa halkan nin halkan dileen wax harsiinaya yar jabdo ku hayay haye walaal haye haye may maqlaysa weel baa soo yar xalanaya ay lacagta ay sihayna halkaa ay taalayaa ii ilaali yaa ay lacagta ii ilaali haye yaa inaade lacagta ii ilaali hama xalana lacagta ilaali haye haye waarni adigu waana taa ka macalline adigu waxaad yeeshaa iga kabeeyo kabti kabaha saar baa ku ninka soomaa ya hada kaalay magaaliga saab laqsaba ya hada oo bahardaadka ya hada ya adigu ninka waaye kabti kabaha waaye haye kuul waaye baaska khadada adigu bax u bax waxaar waaye ya waaye waari ayaa soor waarni oo mid taan ku maranne ilaahay baan ku dhaariyay kaasi ma daahin riyaala misawa umar shooli qaabale daahir riyaal soo umar shooli ilaahay baa ku dhaariyay kaasi ma daahir riyaal misawa umar shooli bari abi kaasi ma umar shooli ba kale ma waxaad geeridii maxaad xusuusatay ya ma hayday oo ma taxus ma allah ilmaysa kaasi ma umar shooli ba waan ku misawa maalkii war garan ma ya garan ma ayo waar ma hayo شباب اسكعبيه اوه يا والله العظيم على مغادي عاتي ما انت روح العاتي فخرتي يو بريسكي يو يخرجي بقى لك سوق يا حافظي ايو ما يسوي سفرتين انا قاعد ما حي يا لعيبك انا قال عاتنا سيده دورك قاعد هذا نين انا ولا شاي غير بني تنيا هلا عاتنا ma sii adu dhigtaa oo oo ma sii ku dhiba oo sii sahay adu waxa sa qabade dhacday haday nicleed way dhacday ina feer riyad ma lacag dhiibe ina kiina feer riyad ee ina falka cadeey dhashay ha ee ilmaamtiga hayaan ina fiira waraabe ina kiina ii dhiibe lacag wuxuu yidhi way xoolina soo iibiyay halka ma qaxiday indhi ma garanayo lacagtiiba nin meeshii fadhiyo saa u bilaal baabo saa u fadhiya ayuu ma lacagtiiba dhiibay yaa taa wuxuu xaraadiisa buu eega ma garanayo matuug baa ka xaday ma isagaa meel soo dhigtay
magaran karaayo inaad tu waxaasa igu dhacay ninkiina waa ka imkay la saaday wuxuu igu yidhi haddii aad iska keeni weydo waad ii reer magaalaysay muu yidhi lubanaga berigii hore tuulaa wada joognay inankaan alaabta ii dhibtay garanaysa markaa wuxuu igu yidhi waad ii reer magaalaysay dee isoo gurmadoo lacagta wax iga soo bixiya anigaa daymoobay waan daymoobay halkaasaan shaayar ku kariya shili lacaga ma hayo waxalaaliya waxaan hayaa ma jirto ya markaa dee waxaan dileeya isoo gurmada oo waxaan ku ihi lacagta wax ila bixiyeela ninka xoolihiisao dhan bu meesha cumaamadda ku siday aya walaalahay insha alla bismillaahi kariim la markaa ku soo qabanaya ka qabo waa inaan kii lacagta ila bixinaye lawata ina la markaa qabo imka hallo warkayga meel laydin sheegay sheekadayda miyaan maanta o dhan iska dhirmaya waxaan ku ihi inankiina beedha riyaadena foolka cadeeya ay walaalo ahaayeen ayaa lacag ii dhiibtay meeshiishaa ku karinaya ila adduunyo kale caruurta kama biileesha hayar baan ka shaqaystaaye dee tuug baa magaranaya tuug baa xalay meelkaa fadhiyay baan u dhiibay oona walaal weelkaa soo xashee yahay dee wixiiba waa laga hoos qaadaan kulana ninkiibay haystaa ee lacagta ila soo bixiya intaasu maan dee walaal kulahaa ilan akhiraaba warka layska celin maaye maalinta wax kugu siiyin haddaan dee waan waxba yaa annagoo shaaha karanayna qaadaanka idinla bixinee waa naga daa ruwaayaddoo naga soo bixiya oo u sheeg reerkii oo dhan u sheego maxaa caaqilkii u sheeg caaqilkeennii haa ilaa waa ka intaasuu nigu qoro wax lacagaa liisaska ahe u wada sheeg maxaa suldaankaygiu soo sheeg wax dayranta halkaashaa ku garanaysa inteerad baa laga qaado ha wallaahi waan naxay markuu igu yidhi lacagtii keemaan markaasun baaba igu daray yaa may ilaahay de khaatimad khayr ay noogu daro qof dee bannaankaa fadhiya maxaaba lacag looga dhiibin halkaa wuxuu bire ku tuulay xalay unbaa arkaya ninka markaan wejigiisa eegay ninkii bire halkaa ku tuulayay buu ahaa wuxuu soo urursay malaa waxaasu iibiyaa sberbeerkaasu malaa iibiyaa waxaasoo shaqafa iyo waxaasoo alaaba isaga soo urursaday ya halkaa wuxuu taaga dhigtay te allayga daa qosli kari maaye may wallaahi khayr buu iska ognay walaale nabadgelya de walaalaa ilaahay isaga casaa wajallaahe ilaahay khaatimada khayr ay noogu daro ilaahay khaatimada khayr ay noogu daro walaala waxaan sameeya garan maayo wallaahi